قدو بيفرقوا فريا طوط الله وطواف احنا وسوينا سلاكس واحنا ماذا قراءة فطي إيه مقرأ واحد لا دوان حريا ملك أنا قلت لك قال الشرع ليك مستقرات ومعلوم من السوق من السوق قدو من الشرع ليك السوق ضد الكامل وطبعا معلوم من دوس في ما كان رضي توقع محمد مرة إذا جلسوا بحضروا هذا الكمال والغلافة والكابورتا محمد هو غلا احترام غلا احترام وعما شبطوا تسوق دوكتا لكن غلا ما بكي استشغاء وحبك ويلهيد fadhigii saaka ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu markale hadal ku dhaxmay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirsaaq Khaliif Ahmed iyo sidoo kale xiliban Maxamed Abiib Yuusuf hadal ka dhaxmay gudoomiyaha Cabdirsaaq Khaliif iyo sidoo kale xiliban Maxamed Abiib ayaa yimid kadib markii gudoomiyuhu mudanayaasha golaha ku wargeliyay inuu dhamaaday waqtigii doodo taas beddelkeedana mudanayaasha haray ay fadhiga xigee golaha doodooda halkaas ka sii wadan doonaan hadalkaasi ayuu si weyn uga biyadiiday xiliban Maxamed Abiib Yuusuf waxaana uu sheegay in sharci darro tahay isaga gudoomiyahaana ugu baaqay inuu sharciiga golaha ilaaliyo isla markaana loo baahan yahay inuu fadhiga sii socdo diyaarna ay u yihiin in dooda ay sii wadan xilibanadu hadalkaas waxanka uu ka dhashay ee dhaxmaray gudoomiyaha Cabdirsaaq Khaliif iyo sidoo kale xiliban Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu dhacay sida tan waxaan isleeyahay waqti hadda dambe oo aynu siirno ma wahaadi laakiin si aan ballan qaadnay ilaahay ka dhamaanayso doodu gudoomiye fadhigu furay doodo la wado waa fadhina oo sugeynaa sagaalka waxnimada golaha furtay in magar wax dhaleeda waan xariya marka aniga la soo gaaray sharciiga gudoomiye salaadii baa taagan waxa salaadda ku baxna maxamed mura dhegeyso maxamedow hadal kamaal walba golaafooda ka burta 10kii baad soo gashay iyo dheeraad marka golaha soo gashay ahayd 10kii iyo 20 baad soo gashay waa sax laakiin hadda waxa ka hadlaysaa maxamedow golaha ixtiraam golaha ixtiraam waxa aan shaqo qabtay oo gudbi kartaa laakiin golaha maamulkiisa shaqo waxa ba ku weelihid inaad dhegaysato mudanayaasha sida laguu dhegaysto maalin walba adigu hadal akhriya xaq bayna kugu leeyahay inaad dhegaysato maxaanu imanaba odhan kartid hawshaas marka sata sii wadaynaa waxaynu ka qayb qaadanaynaa golaha fadhiista mudanayaasha yaa istiyaaf saaq fadhiiso mudanayaasha fadhiista mudanayaal mudanayaasha dooda u qoran insha allahu tacaala berri waa 17kii may howlaha 18kii may ha la soo dhamaysto subaxa sabtiga ah waxaynu usoo diyaar garoobi doonaa insha allahu tacaala ajendaheenna markaynu dhamayno 10ka qof ee dooda u horay qodobkii ugu horeeyay baynu geli doonaa isagana sida haddii ilaahay idimo sidaasaa guriidu ku xidhayay aad nood maanta Ibrahim Chokar, CBS TV, Hargeysa.